iyadoo madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle ay xilkaqaadis ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Kiir Shabeelle ayaa markii ugu horreeyay waxaa ka hadlay maamulka gobolka Kiiraan, guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Kiiraan oo si wadajir ah saxaafadda uga hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Jowhar. Marka koowaad, waxaan aad uga xunnahay dowladda iyo ummaddu ay ka filaysay in ay wanaagooda iyo horumarkooda iyo waxa ay mudan yihiin ma siiso, in ayadii nafteeda qaylo ka yarto, aad baan ay ummaddu uga xunnahay. Haddii aan nahay anigoo ah duqa magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay caasimadda Jowhar warkii shalay ka soo yeeray war ka wanaagsan waa ka soo yeero. Arrintaani shacbiga hadda ka casan waa arrin shacbi xaggiisa ka timi, waa yacni markii ay fiiriyeen meediyaasha iyo maaragtay isriixriix yar ee maamulkeena dhexdiisa dowladdeena dhexdeeda ka jirta ma aha yacni wax hadda maaragtay intaa la gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan marka u soo jeediyo shacbiga reer Hiiraan iyo shacbiga reer Shabeellada dhexe, reer Kiir Shabeelle dhammaantood waa walaalo, dalkuna waa ka midaysan yihiin, dadkuna way ka midaysan yihiin. Inaad noo fiirisaan gadaal daba inaan u laabanin, kor u qaadano, dabada ka jarno, madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaysan dhicin, inaan ka digtoonaanno waa soo jeedin. Runaantii xil waa la iska qaadaa, kolley sharciga markaan eego sharciga Kiir Shabeelle maalaka runti, laakiin sharciga kale wuxuu dhigayaa inaan qofka madaxweynaha ah marka mooshi kala geynayo la siiyo muddo 9 maalmood soo u soo afaysto wixii lagu soo eedeeyey sharci ahaan, sidaas ayaan u arkay. Markaa sharciga u laabano runti, madaxweynaha Kiir Shabeelle looma geyn sharcigaas sida qiyaasayo. محمد توانا عيلاو تلفزيون عالمي ستار تي في بلدوين.